kaga soo gudubno habeenkii xalay ahaa ciyaar xiiso badan ayaa laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska oo waxa ay markaasi ka dhacday garoonka kooxda Man City ee ku dheeshay Etihad Stadium. ciyaarta xiisaha badneed waxa ay dhaxmartay Man City iyo Leicester City. waxa ay ahayd ciyaar aad isha loogu hayay oo haddii Man City ay lumin lahayd fursad ay markaa Liverpool heli lahayd fursad weyn oo ay ku qaadi karto horyaalka Ingiriiska. aad baa isha loogu hayay kulankan hase yeeshee Man City waa ay fakatay oo kabtankooda Vincent Kompany ayaa darbo xoog badan ku fakiyay oo banaanka ka toogtay shabaqa kooxda Leicester City. hal yeberkaas ayayna ku badisay kooxda Man City oo ay haatan hogaanka ku soo laabatay waxaana ay markaasi aad ugu sii dhawaatay in ay qaadi karto horyaalka Ingiriiska. laakiin sheekooyinka xiisaha badan ee kulanka laga calaameeyay ayaa in macalinka kooxda Pep Guardiola uu markaasi sheegay in uusan doonaynin inuu darbo ku gamo ama inuu markaasi shuudo Vincent Kompany goolkaasi ama kubadda la siiyay. macalinka ayaa yiri isagoo la hadlayay Sky Sport waxaan ku yiri no shoot Vincent Kompany ha shoodin kubadda ee baas oo la ciyaartooyda kale isaguna ma uusan yeelin oo uu darbeeyay sidaana goolka ayaa ku dhashay ayuu yiri macallin Pep Guardiola. waxa uu yiri aad guma aanan kalsoonayn darbada uu tuuray Vincent Kompany waa hadii uu tuuro darbadaasi kuma aanan kalsoonayn laakiin waxaan doonayay in kubadda uu baaso. Vincent Kompany oo isna ka hadlay goolka quruxda badnaa ee kooxdiisa guusha ku siiyay ayaa yiri 15 sano ka hor aniga oo kamida ilmaha yaryarka ee kubadda ciyaara ayaan saaxiibadeeda u sheegay in aan maalin gool nuucan oo kala oo qurux badan aan ka dhalin doono kulan adag oo sida midka caawa oo kala ayuu yiri Vincent Kompany. Man City waa ay galbatay oo dabcan waxa ay u egtahay inay aad ugu sii dhawaatay hanashada markii labaad oo xiriir ah horyaalka Ingiriiska. Liverpool oo aad markaasi ugu hanweyneed in ay markaa muddo 20 sano ku dhow ama ka badan oo ay horyaal aan ahayd ay markaan nasiib u heli karto ayaa u muuqata markaa mid galbanaysa maadaama City kulanka u haray yahay mid aad u jilicsan oo ay u badan tahay inay ka gudbi karto. haddii aanu aadno dhinaca Talyaaniga Gennaro Gattuso macalinka kooxda AC Milan ayaa sheegay inuu doonayo inuu kulan la qaato ciyaaryahankiisa Timo Bakayoko ee amaahda haatan kula jooga waxaanu sheegay inuu doonayo inuu kala hadlo arrimo dhowr. Timo Bakayoko ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee amaahda ugu ciyaara AC Milan ayaa aflagaado u geystay macalinkiisa Gennaro Gattuso. aflagaadadaas awgeed ayuuna macalinku binjiga ama kursiga kaydka dhigay kulankii xalay ay kooxdu guusha gaartay. Bakayoko ayaa la sheegay inuu markaasi aflagaado kula kacay macalinkiisa oo uu markaasi isku dhac labada dhinac u jiro taasoo aan qarsoonayn waxaana haatan muuqanaysa in macalinku uu doonayo inuu kulan la qaato sida uu sheegaba ciyaaryahankiisa oo uu kala hadlo in uu joojiyo waxyaabaha aflagaadada. kabtanka kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland ka dhisan ee Matthijs de Ligt ayaa iska diiday dalab kaga yimid kooxda Manchester United oo ku kacaya 60 milyan oo pound taas oo uu markaasi doonayo in kooxdu ay ku iibsato. ciyaaryahanka ayaa diiday inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Manchester United waxaana uu door bidayaa haatan in uu midkood u ciyaaro kooxaha Real Madrid iyo Barcelona sida uu shaaciyay siday qorayaan wargeysyada Sport. Daily Star ayaa ku warantay in ciyaaryahankan 19 sano jirka ah iska diiday dalabka kaga yimid Manchester United taada bedelkeedna uu yiri waxaan doonayaa in aan u ciyaaro midkood Real Madrid iyo Barcelona. ciyaaryahan da'yar oo aad markaasi u tayo fiican kulamadii ugu dambeeyay ee Champions League-na aad ayuu uga dhex muuqday ciyaaryahankii madaxiisa ku reebay goolkii uu dhaliyay kooxda Juventus. kooxda Ajax macalinkooda ayaana kolsii horeysay xaqiijiyay in Matthijs de Ligt oo isaga tagayo xil ciyaareedkani kooxda halka uu aadayo ayuusan sheegin ama uusan xaqiijin. macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa doonaya in uu 35 milyan oo gini ku soo qaato ciyaaryahanka dhanka weerarka kaga ciyaara kooxda Ajax ee Brazilianka waa David Neres oo 22 sano jir ah sida ay ku warantay majalada The Sun. ciyaaryahankan weerarka uga ciyaara Ajax oo ciyaaryahan muhiim ah runtii
marka loo fiirsho kulamada uu ka soo dhex muuqdo sida uu uga dhex muuqdo ciyaarta ayay haatan Liverpool doonaysaa inay ku xoojiso weerarkeeda. waa mid ka mid ah weeraryahanada haatan ugu wanaagsan sida markaasi macallin Jurgen Klopp uu sheegay. waxaan doonayaa in aan qaadano oo kooxdu markaasi ay ku xoojiso weerarkeeda ayaa laga soo xigtay Jurgen Klopp sida The Sun ay daabacday. macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya in uu ka ciiriyo kooxda ciyaaryahankiisa weerarka kaga ciyaara ee Anthony Martial, taasoo sabab uu uga dhigayo markaasi dabeecadiisa xunxun xilliga lagu guda jiro tababarka. waxa uu macalinka kooxda uu ka carooday Martial ka hor kulankii Chelsea iyo Manchester United ay barbarada ku galeen garoonka Old Trafford. The Sun ayaa ku warantay in macalinku uu aad uga carooday ciyaaryahankan tababarkii ka horeeyay kulankaasi oo uu san ciyaaryahanka dabeecadiisa aad ula dhicin macallin Ole Gunnar Solskjaer. waxaana la sheegayaa inuu haatan Martial yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu horeeya ee uu doonayo inuu ka ciriyo kooxda. waxyaabaha ku soo kordha dhanka iyo isboortiga daawadayaasha qiimaha lahow waxaad kala socon kartaan xogta ciyaaraha Channel.